kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan halkan ku diyaarinaynaa shurbo ama soup. Waxa la yiraahdo lentil soup ama linser soppa sida Swedish ka dhahan. Nala daawado. Waxaan marka hore dabka saaraynaa burcad digsi ku ridaynaa cad yar. Waa karooto, waa basal, waa baradho iyo yaanyo aan jarjaray. Dhammaantood waxaan ku daraynaa digsiga markii ay noo dhalaasho burcadka. Waxaan isticmaashaan dab medium si uusan iskaga dhigin digsiga. Ujeedaan markuu saas ku noqdo xoogaa waxaan ku darsanaynaa xawaashka nooca aad jeceshahay ku darso. Cusbo, haddana waxaan ku daraynaa digirtii ama lentilki. Waxyaraan ku walaaqaynaa. Digirta ma aqaan in Soomaaliya laga helo, laakiin wadamada Carabta badanaa waa laga yaqaanaa iyo adduunyada. Waxaan ku daraynaa biyo. Biyaha aysan aad kaaga badan hana ku yareenin, maxaa yeelay hadhow markii xoogaa karkarto uu dhuuqayaa biyaha. Marka qiyaaska inta aad arki kartaan ka dhigo. Waxaan karkarinaynaa ilaa 15 ilaa 20 daqiiqo. Sidaas uu noqonayaa 20 daqiiqo kadib adiga ama 15 daqiiqo kadib. Yani saas oo kala camal. Ujeedaan digirta xoogaa waa burburtay. Markay digirta sidaas u burburto waa diyaar markaas. Waxaan ku daraynaa caano fadhi ama waxa la yiraahdo cooking cream. Caano fadhi ma aha yogurt midkaan, waa caano loogu talagalay in lagu kariyo cunnada oo adag. Waxyaraan walaaqaynaa. Waxyaraan ku deeninaa marka si ay caanaha ugu kululaadaan maadaama finjeerkan ka soo bixiyo adiga daqiiqad camal aan ku deeninaa si ay ugu kululaadaan. Marka caanaha wax badan inaan ku karkarina ma rabna insha Allah. Diyaar waa hadirtaan. Waxaan sameynaynaa waa shiidaynaa. Waxaan qaadanaynaa mashiinka oo macnaha maraqa waa biseel. Marka waa mix gareynaynaa marka. Mixiga qofba si u haystaa. Haddaad kan gacantaadan haysanin waxaa laga yaabaa kii lagu shiidayo cabitaanka inaad haystid kaasaa ku shubi kartaa. Laakiin iska ilaali maadaama uu kulul yahay inuusan soo boodo uusan wajiga kaa gubin. Iska taxadar insha Allah. Qofkii midkaan haystana kaba sii fiicanba. Marka shiid aad u shiida si ilaa ay macnaha ay ka noqoto mushaari camal. oo arkaysaan waan shiidku waan dhameeyay sidaas oo kale noqonaysa aad ina uga badisana lama rabo adiga markay sidaas oo kale noqotaan oo ku filan yahay markaas ujeedaan maraq waa diyaar marka ujeedaan fadhi noqday dabka dayaan ka qaaday xogeeyara meel dhigay wax yar ku huure soo marka wuxuu noqonayaa fadhi yar oo isheesto aad u macaan ujeedaan consistency-giisa sidoo isugu dhagan yahay iyo sidoo u fadhiyo aadna uma jilcana mana adka ujeedaan harjeena in aad uga hesheen oo aad isku day doontaan oo idin anfici doono ee noqon doonto wax ku soo biiray afurkiina guul ayaan idin rajeynayaa fadlan isku day aad iyo aad u mahadsantiin daawashada. Assalaamu calaykum.